هيرايا شبيلها دخه ولا دسا ان للي ما رغتين مد هل سنه لبا سنه كدو arintaas 2 milyan oo dollar ah lagu cunay wax dad haba yaraatay isugu yimidna ma jiraan waa qandaraas oo socda madaxweynaha iyo kooxdiis maxay la wasaaradda maaliyadda waxa la leeyahay irgadi akala tagay intaas oo lacag dir waa iska socota cid isugu tagtana ma leh hal maalmo la isugu tagaalkii maalinta dadkii ayaa ayaa xurmad darro iyo sharaf xumo inta kala tagay oo la kulmay ka kala tagay hadda sababta loo soo nooleeyay markii la iska dhaafa waa Faarax Abdul Qadir Dartiis Soomaadana raga 275 in 76 looga dhiga mid kale corruption ka marka ma haaso ka bilowday sidaas ugaaskii hore asiga soo qoray ayaa yiri kan umadda u dhibe ma rabaa anuu waxa la yiri marka Faarax lagama maarmeen project-tiga dalka lagu qabsado oo hormood ka yahay oo kala loo sameeyay si loo xaqiijiyo xildhibaannimadiis arrintaas horta corruption-ka koobaad ma tahay corruption-kaas horta sideedana mashruuc hadduu yimaado laguma kala laan dheersana ogaada mar haddii wax project tihiin waxa way weliba NGO-yada waxa ah dadka laga tirada badan yahay aa gacan la siiyo maxay yeelay gaalada haddii u tagto waxay ku leedahay qaxootiga dadka aadaa yaqaan beelaha lagu abtirsado waa tagaan ab gaalana ha qof qaxooti ku yeelay mid waa taa jirta ila fantina la dhigaro haddaan maanta aniga aan baxo ila qaxootiyaha raba qof isii heemale marka waxaad ogaahaysiin horta dadka laga tirada badan yahay caymiska iyo unta ugu badan iyaga ku heesta Faarax hadduuna nahayn qof oda loogu dira ma jira waa kan hadda hal oday aniga hadda jinfada aan ka dhashay waxa waaye sida aniga aan isu heesto laan dheeraha koobaadaan sasa isu heesana laakiin oday yeela ma karno hal oday ma qablo oday aan anaga meel geysa karno 135 aan 36 uga dhigi karno ma jiri wixina loo soo go'aamiyaan qaadana anaga dibana marka horta marka waxa la rabaa horta inaad saas ogaatid marka corruption ka saas u socda hadda dawladda Xasan Sheekh maalin aan gabadh reer galbeeda aan dawladdan xumaanteera aan u sharaxayay anay si oo dadkaas aynan inaynaan ugu taageerin anigoo ku dadaalay ayaan waxaan iri waa corruptionista dawladda meeshaas markaan waday joog tiri ma ahanay tiri ma ahan corruption lotari suwaye tiri waa tuugay tiri tuugay wallahi billahi tala inaan bi waa tuugay tiri idinka ma fahamsadid corruption-ka waxba la kala goostaahay tiri ha corruption-ka ninkaana 100 kun oo dollar ku diraaya waa la soo orday tobanaad ka reebe tobana ku reeba ilaa kharad uu ku qaaday 90 asa qaada midan waxba aad ka helay ma Soomaadan arana dukaanka marka ma aragteen dukaamada markii oo nabadu ay jiri jirtay dukaan aad meel ku xiratay nin tuugo inta dariishada ka furta alaabti daldala wala ma arki jirina waayo bankaga markii la soo xiro
أي وحي يرنا يا نك قسنا جاه ماذا حوين ياك وعالم يا بيت الوزارة مركزي ليه نافر عوام دو حابين سقط بحه سقالك ساعة مركز يوم رأي نسو أو مقدق بدنيا أي ماشي فراي مركزي قاعدة يعني أدو حد لقى يبسي حد أركي كوربشي وحالة يرى